السلام عليكم سورة دوادك سورة دوادر من عندك جون وين سلام اخواتي من اربا جوكتان وحي دي كم هاد الناس اذا قروح ذا بدن ادمر ربا الى السعوتان ما انت وحان ربعين السماي بريار وآت وفضوط وحو البنا احذك الجشن كرتيد لكن انا مع معان اهان ايان اصمينا يا وحيابها انجلي ايسيد ان اصمينا داو شواعان هل كان عربتي ايو ديارسان انك سمين لها باقولك وحي يجرى صدح كوب او برقة انت وهل كوب يبر oo caana qandac ah kooto saliid ah waa wax yar waaye ma badna cusbo qaado yar haafkeed saddex qaado waaweyn sokor iyo hal qaado weyn oo fixisa ah haddana aan isku dardarsano sokortii saddexda qaado waxaan ku darayaa saddexdii koob oo burka baaquliga ku jiray waxaan ku darayaa cusbadii kabacdi intaasaan isku walaaqayaa si fiican aan isku dhex gelinaa waxaan rabaa sokorta iyo cusbadii burka inay si fiican isku dhex walaaqmaan kabacdi god yaraan dhexda u baneynayaa godku waxaan ku shubayaa halkii koob iyo barka caanaha ahaa caanaha qabow ma aha waa caano qandaca kulayl zaa'id ahna lama rabo qandac ha ku ahaadaan waxaan ku shubayaa halkii qaado weyneed oo khamiirka ama fixisada yeasti qof walba magacu markaa u garanayo caanaha zaa'id hadday u kulul yihiin waxay kaa dilayaan khamiirka oo fixisada waxaa waaye ma fuurinayso sheygii waa dilayaan soo waxaa la rabaa caano aan qiq ka bixin oo meel dhexaad qandac ah kabacdi waa kanaa fargeetadan saa u dhex mamariyo waxaan rabaa caanaha iyo fixisada inay isdhex galaan shan daqiiqaan daboolay kabacdi waa kanaa way soo fuurtay wax yar fixisadii kabacdi hadeertaan waan qasayaa burkii aan rabaa si fiican inaan u qaso oon isku keeno waan xashayaa walaalay sharafta leh intaa xashaayo idinkana laykta dhagkusiya una sii sheer garay asxaabta iyo faamilka haddaad nagu cusubtayna welcome to our family subscribe gambaleelkana furo video walba oo cusub si kuu soo gaaro soo waa kana hadda waan isa soo dhex geliyey kabacdi waxaan ku darayaa kootadii saliidda koota saliid marka aan dhahay waxaa waaye haafka koobka haafkiis oo lasii kala haafeeyey waaye haaf koob ma dhamma waa haafka oo la kala baray waaye bar ka mid ah waa kana burkii si fiican u xashay bur waxa waaye aad u jilicsan wax kale lama rabo inaad ku dartid yaa waa saddexdaas koob burka iyo halka koob iyo barka caanaha kootada saliidda halahaas way iskeenaysaa iyo waxyaabaha kale oo aan ku daray soo waan daboolayaa hadeertaan meel ayaan dhigayaa kabacdi ilaa 40 daqiiqo oolayaa chiiska ayaan sii diyaarsanaynaa inta chiiska ayaan ku haystaa chiiska waxa waaye kan oo saddex geeska cream cheeseka soo badanaa meelaha waa laga helaa dukaamada supermarketyada meelaha u yaalaa badanaa waa kan lo-da qosleysa ku sawiran waxaa la dhahaa loving cow cream cheese soo insha allah meelaha haddii aada supermarketyi kuu dhow yahay waad ka helaysaa okay waxaan ku shubayaa cheeskii baaquligan kabacdi waxaan ku darayaa 4 qaado waaweyn oo sokor sokorta daarabti waa kusii badsan karta adiga cream cheesekana waxaan hadda isticmaalay waxaa waaye 2 box waaye boxkii 8 xabaa ku jirto kii kalena 8 xabaa ku jirto soo 8 plus 8 waxaa waaye 16 ma ahayno okay waa kana si fiican u qasay hadda waxaan ku darayaa nutmeg qaado yar halfkeed qorfe shiidan qaado yar halfkeed wixii aad jeceshaa ku darsan kartaa waxaa ku dari kartaa heel shiidan waad ku dari kartaa qorfahaad ku darsan kartaa dhaga yaro shiidan haddaa haysatid carafti a markaa haysatid aa ku darsan kartaa soo waa kana hadeertaan waxaawaa si fiican aan isku dhex geliya diyaar waaye burkii aan soo qaadano inuu noo fuuray ama noo khamiira aan fiirino waa kana burkii cajab si qurux badan ayuu usoo fuuray sidii la rabo waaye burka adeyg inuu kaa yahay ma la rabo hadduu adeg yahadhow markuu karsamo adeyg agalaa iyo calool badan u yeesho fixisadana badanaa yaan laga badin haddaad fixiso badan isticmaashid burka waxaa waaye too much calool ayuu u yeeshaa markaa ha lagu yareeyo waa kanaa burkii hadda bur yaraan ku shubooyaa hal mar aan rabaa inaan gacanta mariyo isdhex geliya dhagdhag kabacdina waxaa waaye waa la fidinayaa xaabteyda sharafta badan waxaa waaye meesha aan jooga maarateen maanta idinka ayaa igaarsiiseen aada ayaana idinka mahadcelinayaa mar walba sidaad iila socotaan kommentiyadiina quruxda badan maasha allah soo hadda waxaan sameynayaa waan fidinayaa haddaad rabtid
halkan mar leh fidin kartaa bur weyn oo ku noqona marka fidisid, hadii kalena burka intaad fidin laba jab ka dhig, jabba mar fidi. Ani laakiin hal mar leen fidiyay meesha weyneyd way ii deeqday. Haddii meel yar aad ku fidinaysid ama space-ku yar yahay, laba jab ka dhiga burka midba mar saan u fidso. Markii aan fidiyay ka bacdi waxaan soo qaatay waxa waaye batar. Batar hadaadan haynin dhib malahan, blue band caadiga waad isticmaali kartaa marso, ama waxaad isticmaali kartaa prestige tan oo ayadana blue band camal waa rootigana I think waa marsada, laakiin badanaa keega iyo waxyaabahaas ayaa lagu sameeyaa. Kiila kiila ayay u xiran tahay, 5 kiila iyadoo jirto, iyadoo 10 kiilana way jirtaa. Waa kana batarkii markaa mariya ka bacdi inta waxaa ku haystaa alaabtii aan isku soo qasannay waxa waaye cheeskii iyo sokortii, qorfihii shiidnaa iyo nutmeggii. Wixii caraf aad jeceshahayna waad ku darsan kartaa, saan hore idinku sheegay. Qorfaha waxaa ku bedelan kartaa hel shiidan ama dhagayaro shiidan. Meel walba markii aad marinaysid isku day inaad gaarsiisid burka fidsan dhinac walba, batarka gaarsii dhinac walbana, alaabtan isku qasan ayakana sidoo kale gaarsii, wax dhiba ma lahan. Waxaa waaye dhinac walba haduu gaaro, hadhow markii la cunay testi ku noqonaa maho. Halkan waxaa waaye sabiib, asagana ku shushubooyaa hadertan sabiibka noocan iyo nooc kale isticmaalaya, kan xoogaa brown brownka ah iyo nooc kale asagana waa idin tusaayaa. Waa kana kan gold waaye asagana dahabiga. Marka haddii aadan reere sabiib ahayn ama ciyaalka sabiibka ay jeclayn, kadaa sabiibka markii aad marisid cheeska iyo sokortiisi oo iswatay saan aan hadda u duubooyo aa u duubanaysaa, ama waxaa ku bedelan kartaa batarka marka aad marisid cheeskaas. Markaas haddaad ahayn batarka markii aad marisid, qorfo shiidan soo qaad kubibiti, ama marka hore batarka iyo qorfaha shiidan isku qas ka bacdi mari. Optionada waa badan yihiin, waxyaabo badanaa dhexda ka gelin kartaa. So waa kana hadda dhuubkan aan ka dhigay waxaa u dheer yahay ilaa dhinacaas uu aaday, laakiin alahana kamerada soo qabatay. Kabacdi hadda waxaan bilaabayaa inaan jajaro duna inta ku haystaa. Duntu waxaa isticmaali kartaa tan dharka lagu tolo 2-3 jeer camal isku laab si kaaga go-in. Ani midaan nyaantana isticmaalaya oo waxyaabaha iyadana lagu tolaa, tana itaalay. So waa kana mindiba makaaga baahno, afkii hore waa kana badanaa afka hore waxaa waaye gaaran u dubaayaa dhib malahan. Inta dhexdana hal meel ayaan saaraa. Waa kana hee dunta qabanee jag, asaga dhan ma deeqaymo oo hal meel in lagu dubo. Soo dhexda dhan waxaan sameeyaa hal mar aan dubaa, geesahana iyo wixii kaloo markaa raacsiisan haddana mar labaadkan geliyaa. Waa kana ujeedaan dunta shaqada ay qabanayso, mindi dhankaaga ma baahna, asagana koombo koombo kaagama dhigayso, micnaha qalqalo yaa mindida waxaa waaye waa isku dhex ridee baalka dhan jug isku siinay, marka jug lama rabo. Waa kana dunta baalkii oo yaa maasha allah ay kasoo tuureysaa, sabiibkiisii adduunkiisi waa ka muuqdaa. Sabiibka hadduu soo bixi rabo ku celi leh duntaada leh jag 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 kusii, aan soo jarjaro isku soo noqonahay ininkana halahaas laagta sii saara. Waa kana waan soo jajaray, bankan aan soo saaray, wax yaroo bataraan soo marmariyay. Soo hadhow ugaga dhigin hoos, hadda ovenka ii shidan kor iyo hoos 180 wuxuu ku jirayaa 20 daqiiqo ilaa iyo 23 markuu kasoo baxana waa isla arkeynaa. Waa kana uu kasoo baxay cajab diyaar, golden brownkan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waa ujeedaan lemonkii markii hore uu ku fuuray aan u diyaariyay, zaa'id isku ma degdegin maxaa yeelay space ayaan u diyaariyay. Sabiibkiisi waa ujeedaan qurux. Markii aan ovenka gelinayna wax yar oo caano leen korka ka mariyay. Ukunta dadka allergic ku aad ayay u anfacaysaa, meeshaan wax ukun dhan ma ku jirto. Soo waa kana daarta caanaha xataa waa ka dayn kartaa kor ka marisid otherwise qurux ayuu kusoo baxayaa. Waa ujeedaan maasha allah kor quruxda sabiibkiisii wax ka maqan malahan, cajab lemonkii hoos qurux ayadana. Waxaan rajaynaa inaad ka hesheen asxaabtayda daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxma.